madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirka 77-aad ee qaramada midoobay, waxaana madaxweynuhu uu kulamo kala duwan oo gooni-gooni ah la yeeshay madaxda waddamo fara badan, kuwaas oo uu kala hadlay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ku haya. Haatana la joogo xilligii Soomaaliya laga gacansiin lahaa sidii ay uga samata bixin lahayd dadkeeda iyo guud ahaanba geeska Afrika. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaama ayaa dhankiisa isaguna la yeelanaya kulamo kala duwan madaxda qaar ka mid ah waddamada ka qaybgalaya shirka, kuwaas oo looga wada hadlay wanaajinta xiriirka iyo wada shaqaynta ay Soomaaliya la leeyihiin dalalkaasi. Wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertada 77-aad ee qaramada midoobay oo sanadkan diiradda lagu saaray yaraynta saboolnimada, xasilooni darrida, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda masiibooyinka dabiiciga iyo xuquuqda dadka la haybsooco ayaa sii wadi doona inta ay ku sugan yihiin magaalada New York kulamada ay la yeelanayaan madaxda kale ee caalamka. Bashiir Taajir, SNTV, New York.